الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. لما هو سلام يا شركة وسارة غيبة هذا كل الدول وهو الرياء اسمها جود وحيها هي شغالها كلا الكثير سن وحيها بعض الصحافة وطليا وزيركة أرمى عيارها لما أنت نحن بالسلام يا سلام السلام السلام عليك ورحمة الله وبركاته. بعد السلام واحد مداود أن يعرف تامي بروتوكول هاني وشركة أول موستي أجل اسمها جود فوي لكن بالأمانة أنت إذا كنت رصدوا ما أنت وحي نسيبون نمي وحوي دي إيجيستا سنة كي أنا صورة في الأول من استحالاتها وات تشالنجز كي تشري وحي أن قبسوين يوحي قبسوين صعبة أيوة قبسوين ويوحي أن قبسوين iyo markaasi talooyinka imka ama qorshayaasha imka ku degsan oo ka bilaabanaya sanadka cusub wuxuu yahay balaanka naxarka shirku waa inuu ka soo baxaa anwar waag balaankii wuxuu ahaa inuu ku shaqeyno sanadka soo socda islamarkaana aynu dib ugu eegi lahayn kii hore ina soo dhaafay. waxaan filayaa in aad maskaxda tuujin doontaan ay ka soo bixi doonto arrin wax ku ool ah oo wasaaradda iyo qarankaba midhadhal u noqota ama dhaxalgal. Waxaan jeclahay markaasi si daahfuran oo muxuu ahay waayo aragnimo iyo muxuu ahay facts finding xaqiiqada dabcan inaad ku salaysaa jirta inaad soo saartaan oo ay meesha ka soo bixi doonto. Intaa waxaan ku darayaa waqti weyn ugu yar yahay oo waqti badan ma haysano, waxaan reeban rabay inuu bilowno arrintan, laakiin waqtiga idinku yar awgeed waanu ka cudur daaranaynaa haddii laydinku soo dedejiyey. Waxaan se filayaa in cid weliba familiar u tahay ama xogogaal u tahay shaqadii ay haysay oo macluumaadkeeda iyo waxa ku saabsan dabcan ay ka hadli karto ama ay sharxi karaan. Taasi markaa qiimeyn ahaan dabcan dee tartan baa socdo nin weliba qaab walba hasha u fahamsan yahay si kubadda u soo dhigo waliba la eegeynaa. Haddii markaasi wax ka khaldan yihiinna maaha macnaheedu in tallaabo kale laga qaadayo walala saxiyaa wixii khaldanoo waa laga doodayaa fikirku cadba maan rag waa mudacyaal yahay. Marka aada doon bogaadinayaa shirka, aada doon dhiirigelinayaa, waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud oo shirka si fiican u soo qabanqaabiyey, si qurux badan u soo dhigay. Idinkana dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa. Dee mas-uuliyad baa laydinka baahan yahay. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.